ogeysiinayaa maanta sababaha soo socda awgeed inaan iska casilay gudoomiye xigeenkii saddexaad xisbiga wadani, inaan iska casilay hoggaankii xisbiga wadani, inaan iska casilay guddidii fulinta wadani, inaan iska casilay golihii dhexe xisbiga wadani, inaan iska casilay xubinnimadii xisbiga. Sababaha soo socda awoodeed sheekayn baa idinka sheekaynaya oo aad u qiimo leh. Waxaa jirtay subax ayaan soo toosay. Subaxa markaan soo toosay waxaa laygu yidhi gudoomiye xigeenkii xisbiga wadani waa la eryay. Dibatana arrintaas waxay igu noqotay arrin aad u mucjiso ah oo gudoomiye xigeenkii xisbiga wadani ee gudoomiyaha ku xigay sidaa loo eryay. Ma sharcigaa loo eegay? Wacid baa lala tashaday? Ma ballantii dadka u qaadnaa laga baxay? Arrin waxay noqotay mucjiso ah. Bacdamaa ninkii erin lagu eriyaba inta la eriyay warqad loo qoray, warqad baa lagu eriyay nin kale halkiisii la keenay. Ninkaa odayga la yidhaaho Abubakar Xuseen Miicaal Shiinadheera la yidhaahaa, wax sababo ninkaa lagu eriyay waan garan weyne. Waxaa nagu noqotay argagax, bay nagu noqotay xisbi ahaan, waayo xisbigu wuxuu xisbi ku yahay wada tashi iyo sharciga xisbiga la ilaaliyo iyo ballanadii dadkan dadku de waa deegaano, deegaan walba qeyb uu xisbiga leeyahay. Deegaankii dhammaaye ninkaa ka socday oo markii horenaan ku khaldanay oo ninkii ahaa Axmed Muume Saad halkiisi aan gelinay markaan ku khaldanay ayaa arrintaasu dhacday. Laga bilaabo halkaa xisbigaygu wuxuu noqday xisbi aan lahayn hoggaan. Waxyaabaha kale igu cajaa'ibna waxa weeye gudoomiyahayaan goor barqaa ugu yimi gurigiisa, dibata wuxuu igu yidhi in hoggaankii waxaan ku daraa shan nood ayaalah. Markaas arrinta waan la yaabay, waxaan ku shanood ayaalahaa sanda sharcigu inoo ogol yahay. Sharcigu uu Somaliland iyo kuxisbiga wuxuu sheegayaa shan gudoomiye xigeena iyo xogeeyaha xogeenka, toddobadaas ayaa hoggaana. Si ma waynu ku daranaa? Waxaan ku yidhi gudoomiyahaas waa fooda, xisbiga foodaynu gelinayna. Halkaa markay maraysay waxaa igu xigay isagoo hoggaanku maraya maxay 20 isagoo maraya igu dambeysay. Waxyaabaha cajaa'ibkee ku dhacay xisbiga waxa weeye waxaad imanaysaa hoggaankaa soo fadhiisanaysaa maalin walba dad cusub baa hoggaanka lagu soo daraya. Waa kaan ka sheekeeyey aad 7 keliya maalin walba hoggaan cusub baa imanaya. Maalinku markaa soo fadhiisay golihii fulinta dad cusub baa imanaya kulii dhexe waa saasoo kale. Markaa xisbiga marku wuxuu noqday xisbi foodaa, mana arag xisbi caynkaasoo kale. Intaan joogay Somaliland joogay xisbi saas maalin walba dad cusub ay imanayaan gurihiisa dhexa minis waxa xisbigu waa foodo, waa chaos. Waxa kale aan idii sheegayaa dee leadershipku waa muhiim weeyaan. Leadershipku waxa weeye inuu saameyn ku yeesho dadka, amba waxa la influence la yiraahdo. Leadershipku waa inuu noqdaa value yourself in others, waa inuu noqonaa dadkii uu la joogo. Leadershipku inuu kor u qaado dadkiisii, ma aha inuu kor mid daqad ka tuuro, inuu kor u qaado uu qiimo u yeelo. Taas ayuu leadershipku uu leadershipnada ku jirtaa. Waxay ku jirtaa waxa la yiraahdo soo jiidasho. Leadershipku adduun uliyana waa soo jiidasho, iyana waa arrin kaloo leadership noqonaya. Iyo leadership waxaa kale laga rabaa ability, awood uu dadka ku hayo, uu mid walba ku raagali uu ku haysto mid hore mid dambe. Markaa xisbigii wadani waxaa ka muuqda inaan leadership jirin. Sababaha awgeed ayaan aniguna anigoo waa ninka ugu taageeraa badnaa xisbiga wadani, waxaan ahay taageerayaasha, waxaan u ahaa sahan baan u ahaa. Sahankuna kureelka u soo saaminayo dee meel abaara ma soo sheego, meel abaara ma soo sheego. Dacdabaana sahan u ahaa taageerayaasheeda waxaan u sheegayaa halkaa wax noo yaalaa ma jirto. Gadaal aan ka qabannaa, xafad ka qabannaa, aan idii caddaynaynaa sida aanu idii aanu wax u qabanno ama waxaanu samayno gadaal idiga sheegay. Wiiki dambe waxaan qabsanaa xafad ballaaran oo aad u weyn baan qabsanaynaa. Waxaa kalaa idii sheegayaa sistamkan xisbigu ku shaqaynayay. Dee markaad doonaysa inaad dowlad qabsatid,
doonaa lahaataa system hufan oo ku gaarsiinaya habkii aad dawladdu ku maamuli lahayd. Intii aan joogay anigu waa gudoomiye saddexaad xisbiga, hal mar ah nalama u keenay xisbiga xisbiga. Markaanu ka codsamay oo inoo soo socotaa wiil, waa afartii sanadood ku dhammaaday. Waxaa ku yaala xisbiga qawaaniinta, waxaa ku taala lixdii biloodba in xisbiga la keeno. taas macnaheedu waxa weeye waa chaos, deni soo maamul jiraa ma jiro. taa kale hoggaankii iyo fulintan waa adigaga sheekeeyay inuu chaoskaasoo kala taha uu maamulba dad hoggaan oo cusub iska imanayaan. markaa waxa weeye meel aan maamul jirin way igu cuslaatay inaan ku hayo dadkii taageerayay taageeraday ahaa inaan ku hayo halkaa, way igu cuslaatay. sidaajii dowladdu maanta u doortay inaan shibka jiraayad qabto, aan taageerayaasheeda u muujiyo inaan aanaynu shaqo dambe ku lahayn xisbiga ninkuu ku qaatay guntida.